ay soo martay Soomaaliland. Waxaa ka hadlanayn doona Gooba Yuusuf Dacaale oo taariikh badan soo joogay dhinaca qoraalka iyo xagga caadiga ah ugu wanaagsan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa taariikhda warbaahinta Soomaaliland. Waxaynu isku qaban doonaa iyadoo waqtigu ka yahay Soomaalilandan maanta iyo Soomaalilandii hore. Markaynu ka hadlayno taariikhda warbaahinta Soomaaliland, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqadii taariikhda warbaahinta Soomaalida. Anigu Soomaaliyeed oran maayo waa erey aad loo isticmaalay oo xamar u isticmaashay dabeedna fan iyo laaf iska noqday. Markaas taariikhda warbaahinta Soomaalida, marka Soomaaliland laga hadlayo taariikhdeeda warbaahinta, waxaa laga hadlayaa taariikhda warbaahinta Soomaalida. Taariikhda Soomaaliland marka laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa taariikhda radio Hargeysa. Sidee u dhacday? Ku sinaan 1914-kii ayaa radio Hargeysa la sameeyey. Radio Hargeysa markaa dalad buu ahaa. Idaacaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee la sameeyey ayaa ahayd Hargeysa laga furay, iyadoo Rakaal ah ayaa la furay. Radio Kuri baa la odhan jiray oo halkan taarnay bay ooli jirtay. Markii dambe radio Hargeysa, radio Soomaali, halkan waa Hargeysa radio Soomaali, idaacadda dadka Soomaalida ayaa ahayd. Dabeedna idaacaddu waxay u baahatay in la quudiyo oo la jaro, heesay u baahatay, music bay u baahatay, barnaamijay u baahatay, sawiray u baahatay. Dabeedna radio Hargeysa institution buu ahaa, ay hoos yimaadaan qayb filimada ah, qayb sawirada ah, heesihii. Cabdilaaqarsha halkan wuxuu imanayaa 1914-kii. Balwadii oo 3-4-kii bilaabatay waa dhammaanaysaa. Helooyinkii baa bilaabmayaa, 2-6-kii baa heesuu bilaabmayaa. Masraxii baa bilaabmaya isaguna kuntameeyadii oo ku bilaabmay riwaayadii ardaydu iskuullada ka dhigi jirtay. Dabeedna u soo wareegay Xuseen oo Faarax iyo Cali Sugleyo. Heeladii oo Cabdilaaqarsha ah, balwadii oo Cabdisinimoya. Qaybahaas oo dhan baa bilaabmay, dabeedna warfaafin baa halkaa ka samaysantay laamo badan leh. Wargeyskii ugu horreeyay halkan ka soo baxaa intii uu Ingiriisku joogay waa 1900. Al Umma la odhan jiray, af carabigu kusoo bixi jiray, toddobaadlu ah. Madbacadnimo weli halkani Maxamuud Jaamac Cabdo ayaa cadow kusoo daawici jiray. 4 tagsi oo keliya soo baxay, dabeedna way istaagtay. Dabeedna jaraa'idkii kalaa ku xigay 8-kii soo baxay. Qarni Afriiqiya lahaa oo afkii xisbiga SNL, Ali waa lahaa xisbiga UFT, Asaraaxa lahaa xisbigii USP, War Soomaali sidii oo maamulkii Ingiriisku lahaa radio Hargeysa Hoosmane. Warbaahin sidaa ku bilaabantay ayaa soo gaadhay 6-kii, dabeedna waa tii 2 gobol la isku daray. Idaacadaha kale ee Soomaaliyeed waxa ugu horreeyay idaacaddii radio Muqdisho 1914-kii ahayd, radio Hargeysa 9 buu ka weyn, BBC waa 17-kii 16 sannadood buu radio Hargeysa ka weyn. Warbaahin sidaa u soo bilaabantay oo wargeysyadeeda lahayd oo qaybtii sawirada lahayd oo filimada lahayd oo lasoo wareejin jiray degmooyinkii gobollada filimada ayaa 6-kii soo gaadhay. Dabeedna halkaas markii la isku darsamay radio Muqdisho, radio Hargeysa iyo jaraa'idkii kale. Dugsiga saraan ku jiray Xamar Banaadir baan ku jiray. Waxaan xasuustaa Hargeysa 6-kii inay kasoo bixi jireen Al-Jamaahiir oo Toddobaadlo Carabiya iyo Hargeysa Herald Tribune. Muqdisho jaraa'idku waa afka dheeraa, reer Soomaaliland baa lahaa Yuusuf Jaamac, Cali Dhuxul dalka oo bilaa oo Afrigriisiya, Maxamuud Jaamac Cabdo maanta oo toddobaadla ah oo af carabi. Sidaasay kusoo socotay. Halgankii hubaysnaa ee 1918-kii ayaa bilaabmay. SNM 3-8-kii baa ugu horreysay. Horta 1928-kii SNM iyo SSK fashis bay wada galeen iskaashi warbaahinta. Radio Kulms baa wuxuu isu bedelay radio Halgan. 3-8-kii baa noogu horreysay jaraa'id lagu rogo istasi af carabi iyo af ingiriis waa aanu almujaahi ayaa loo odhan jiray. Kal soo bax bay ahaayeen toddobaad iyo bil midna may soo baxay.
راديو هالجن لحدي أبريل بسرعة تقول استد استد في هالشيء استد أفغاني من استد تبوت تقول عمري وحلا وحري ورباهي تياسة راديو هالجن بعد مرة بعد بشي ميشن تاني بسرعة تقول استد استد في أي واحد لفر راديو أسلم وبالقبل لا لفر مرة بعد أي إذا عداسي هو ينقطعي ورباهي تي كلا الأمهد وأكففان هل من كيهو بيسنا لحبيس وكوحلي فنكا وورقيسيلي دنبال دنبال يالهاية تطبع الله ها وقيبتي في المدى وقيبتي سورها يوضو سلا سعيان وصوك اللي كوني يستغال بقول يكوب يستغال شكي مركي برعا الله وشري كون سغال بقول يكوب يستغال شكي واحدي ورفاقتي أسهم وحلقوه ريجي وإذا عدل وكوحل وقيبي كل دوناله وحل جورسي حكومة دي اللي قد سي برعاء أي الجورسي حقيا ورفافيتها اسمان آل دولة قولة ووزير كورفافيتها أي الجورسي وحن حسوس تبشي أبريل بس قال بقول كوم سكاك في تند جوري ثم نادى سلام إن أنا سو صار ناي وركيس كي ووري اللغوطة برعاء استنسل أو إني سها oo aan dabada soconin waayo markii ba maamulka asan mu ka baxay saaxada maamulka dowladda dhanka hadii goraalo iska yahay inayna xisbiyada culayska saarinay marka ay dowladdu timaado la isii looga xisbiyadi marka taariikhda warbaahinta Soomaaliland labada qaybood ayay kala lahayd qaybta dambe ee warbaahinta Soomaaliland ee imika jaraa'id kale ee TV-yada leh إذا عدله أو ركيسه أو وبسائته له وح بدله وح السبب وها أو سلبي وها هل كيهو بسلاه سلام أو وحي أنا مركز عن تقويني أيام كورهني وح أنت عدري وركيس ووربعين تبدأ فني كان توس كائن إدت سوين ذلك كنهان الله عين أي سوغان تيجرين تنت توه وح كبيرة قيبها فراه بدله بس كده حد يصدق كون تسافر يوربو قلقاتا سيلت حولا لوي يصير يوربا لوم قلقاتا تمر كمر كي تجانا فتبحة أما أي تجان حفلة لا يسوي ما دام يوربا قلقاتا ما فيش يوربا لوم قلقاتا مخايد يوربا لوم قلقاتا مركا قوة سنو يبرس عدين تاريخ داعي لهاي هذا كي واحد قصوا رونا يا هدي لي له هذا تاريخ دور بعين تسومالي ده واحد هرسيه دوها سومالي عنده هاي معنى ما dadka Soomaaliland samawaadka kisoo degeenoo dadka way ka kacayeen fursad aanay dadka kale dadka kale helin ayay heleen oo waxay heleen radio halkeeso koobiya farta tii furmay dabeedna hoostiisa ayay waxa soo dhigay ku dhismaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh